bismillaahi raxmaan irraxiim kula wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka ay aad ka daawataan janalkanihitoobka aynu ku leenahay inu xurko wararka qodobada ugu doorkaroon ee barnaamij wareedka iyaga aad ku daawan doontaanoo waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare xamse oo isku shaandheen ku sameeyey wasiirradiisa maxay tahay sababta ka dambeysa ayaa daawan doontaan baarlabaanka oo cashir lama ilaawaan ah u dhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo waxaa jira ayaa idinla wadaagaya sambaloosho si lama filaan ah ugu falceliya doodda baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare xamse oo carab badan ka muujiyey arrin ay ku kaceen baarlabaanka federaalka qodobadaayoo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedka iyaga ayaa daawan doontaa ugu horayn daawade waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran qaybta hoose ee ku mantiga aragtadaada qorxooni noogu reeb iyanu waa inuu muhiime markanna kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aada ku daawateen oo intaasi ka faafaaxsan aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre ayaa isku shaandheen ku sameeyey qaar ka mid ah gulihiisa wasiirada isagoo sidoo kale soo magacaaba xubnaha cusub isku shaandheyntan ayaa sameysay wasaaradaha maaliyadda shaqada iyo arrimaha bulshada arrimaha gudaha iyo diinta iyo waqaafta ugu horreyn wasiirka maaliyadda cilmi maxamuud nuur ayaa xilka laga qaaday waxaana maaliyadda soomaaliya loo magacaabay biixi iimaan cige oo ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maxamed cilmi ibraahim oo ah wasiirka cusub ayaa loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maadaama wasiirka wasaaradaasi loo wareejiyey wasaaradda maaliyadda sidoo kale abuukar jeilaani sheekh ayaa loo magacaabo wasiiru dowlaha wasaaradda wooqaafta iyo arrimaha diinta halka saadaad maxamed nuur caliyow loo magacaaboy wasiirka wasiiru dowlaha aaniraadee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib weshiishiinta ee xukuumadda soomaaliya wareegtadan ayaa wasiirada cusub lagu faray inay si deg deg ah ula wareegaan mas-uuliyadda loo igmada kadib markii loo dhaariyey ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa sheegay in go-aankani uu kala tashaday madaxweynaha dalka islamarkaana uu arkay in baahi badani loo qabo in la dardargeliya shaqada xukuumadda waxaa iskushaandheentii ugu horreysay ee uu sameeyey ra-iisul wasaare xamse cabdi bare oo xafiiska joogay muddo hal sano ah waxaana saameysay afar ka mid ah shan iyo labaatankii wasaaradood dhinaca kalena xildhibaan cumar cali cabdi oo ka tirsan golaha shacabka oo qoraal soo saaray ayaa xog rasmi ah ka bixiyey waxayna salka ku haysaa dooda ey ka taagan baarlamaanka taasi oo ay ka dhalatay xiisad xoogan xildhibaanadan ayaa marka hore si weyn u taageeray baaqashada kulankii maanta isagoo oo sheegay in gulahu uu ka hortegay qorshaha laga soo abaabulayo xafiiska raiisul wasaaraha sidoo <chat> kale waxa uu tilmaamay inay tanio cashir utahay kooxda soo abaabuleysa so, oo uu ku eedeeyay inay damacsaneed ama inay damacsaneyd in baaritaankan ay wax u yeeriso sida uu hadalka u dhigay waxaan maanta baarlabaanka ay cod dheer ku diideen in wiil meel iska fadhiyo uu inoo yeeriyo shaqadeena iyo sida aan u qabsaneyno waana rajeynayaa in kooxda soo abaabusha sharci daradaas si ay maanta naga qaateen cashar fiican oo ay ku kala barteen waxaan nahay iowaxa ay naga filayeen ayuu yiri xildhibaan cumar cali cabdi xildhibaankana ayaa sidoo kale fariin u dira dhammaan xubnaha baarlamaanka isagoo oo tilmaamay in laga rabo in ay wado ilaaliyaan sharciga iyo xeer howsaadka u yaalaa haddii aan nahay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxaa waajib nagu ah in aan ilaalino sharciga dalka iyo xeer hoosaadka inoo qoran kaasi oo ina faraya dhammaan wixii waajib iyo habka aan u gudaneyno shaqadeena ayuu mar kale kuyiri qoraal uu soo saaray cumar cali cabdi waxa kale oo uu ku baaqay in hay-adaha dowlada loo daayo mid kasta shaqadeeda si loo ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taalaa hay-adda dowladda mid kasta shaqadeeda in lagu dhexgeliyo oo looga dambeeyo ayaa la rabay ee hay-adda mid kale uma qori karto shaqadeeda iyou qoraalkan kusoo gabagabeeyey hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo kulankii maanta ay ogolaha shacabka uu natiijo la-aan kusoo dhamaaday kadib markii ay xildhibaanada isku qabteen ajendaha kulankani si kastaba dood dheer oo sababtay in kulanka uu istaago kadib ayaa waxaa cod la geliyay in mooshinka ajendaha waxkabadelka dib loo dhigo ama isla maanta lagu doodo waxayna xildhibaanada u codeeyeen in kulankani dambe laga dhigo si la isugu soo laabto dhinaca kalena xildhibaan cabdulaahi maxamed cali sambaloolsi oo kamid ah xubnaha golaha shacabka soomaaliya oo si gaar ah ula hadlay warbaahinta ayaa ka falceliyey buuqa ka dhashay kulankii maanta oo natiijo la-aan kusoo dhamaaday sambaloolsi ayaa shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay in baarlamaanka uu laba u kala qeybsamo isla markaana laga wado doodo arintan xasaasiga ah ee taagan sidoo kale waxa uu tilmaamay in la isku qabtay ajendaha kulankan isaga oo sheegay inuu muhiim u arko in xildhibaanadu ay dareenkooda iyo aragtidooda u muujiyaan fadeexadda ma ahan sharaf ayay inoo tahay baarlamaanka in uu qaybsamo yep, oo uu afkaar isku haysto oo qolana wax diidan tahay qolana wax ogoshahay ayuu yirisanbalooshe wuxuu kale oo xildhibaankan hadarkiisa sii raaciyey waxaa dabiici baarlamaanka adduunka ayaa bidix iyo midig kala ah waxay muujineysaa maanta baarlamaank in uu go-aansaday in boorka uu iska jafo muddo dheer waaqamiirsanaa wuuna iska aamusnaa dhanka kale xildhibaanka ayaa ka hor yimid arinta doodda dhalisay oo ahayd in guddiga joogtada ah u yeeray wasiirka amniga gudaha iyada oo aan jirin wax latashi ah oo lagala sameeyey xubnaha baarlamaanka isagoo arintaasi ku dhaliilay guddiga iyo gudoonka sababta uu gudiga joogtada ah inta uu arintaasi usoo karkariyo uu meesha keeno majirto ayuu markale yiri xildhibaan cabdulaahi maxamed cali sanbulolshe buuqa ayaa sii xoogeystay markii ay soddon xildhibaan oo katirsan golaha ay keeneen mooshin kale oo ay ku dalbadeen in ajadaha maanta lagusoo diro qodobo kale oo ku aadan la xisaabtanka iyo habsamew socodka howlaha golaha shacabka ee baarlamaanka si kastaba dooda dheer oo sababtay in kulankan uu istaago kadib ayaa waxaa cod la geliyey in mooshinka ajendaha waxkabedelkadib loo dhigo ama isla maanta laga doodo waxayna xildhibaanada u codeeyeen in kulanka dambe laga dhigo si la isugu soo laabto ugu dambeyntiina xukumada dawlad deegaanka soomaalida ayaa shaacisa dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada jigjiga inay ku basbeeleen saddex boqol soddon iyo laba dukaan iyo dhammaan hantidii tiiley xilli uu booqasho ku tagay madaxweynaha dawla deegaanka mustaf maxamuud cumar subaxnimadii hore ee maanta ayaa lagu guuleystay in lasoo afjaro dabkii ka kacay suuqa weyn ee ku yaala magaalada jigjiga ee xarunta dawla deegaanka soomaalida kaasi oo geystay khasaaro badan oo aan weli la tira koobin madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustaf maxamuud cumar oo wehliyaan mas-uuliyiin heer federaal iyo deegaan isugu jira ayaa sida lagu sheegay warbaahinta dowlad deegaanka waxay gaareen suuqa magaalada jigjiga ee markaasi gubtay madaxda kala duwan ayaa ka hadashay dabkii ka kacay suuqa magaalada jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka soomaalida kaasioo xukuumadda maamulkaasi ay sheegeen inuu ku basbeeleen dukaaman aada u tira badan madaxweynihii horeee soomaaliya sheekh shariir sheekh axmed ee qoraal soo dhiga bartiisa facebook ayaa sheegay inuu dareenkiisa iyo xanuunka la qeybsanaya shacabka dowla deegaanka soomaalida ee ku hantibeela dabkii ka kacisuuqa magaalada jigjiga sidoo kale madaxweynaha ayaa laweydiiyey inuu badel qeyrqaba ka siiyo ganacsatada ugu hantida beeshe dabka waxa aan ugu duceyneynaa shacabka ku hantibeelay dabka in alle subxaana watacaala uu siiyo badel qeyrqaba wuxuuna ugu baaqay dadka soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ka joogaan inay u gurmadaan oo garab istaagaan walaalahood si cadaalad u helaan dadkeena oo ay diinteenu nafartay sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa qoraal uusoo dhigay beggiisa facebooka ayuu ku sheegay madaxdaiyo shacabka dowladda deegaanka soomaalida uu la qaybsanayo murugada dabkii ka kacay suuqa jigjiga ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobe ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan ganacsatada ku hantibeeshadabka wuxuuna ugu baaqay dhammaantood dadka soomaaliyeed meel weliba ay joogaan inay ka qeyb qaataan garab istaaga iyo gurmadka dadka ay waxyeelada dhaqaalay kasoo gaartay mashaqadaasi guud ahaan wanageynta qodobadii aad ka daawaneyseen janalka yotuba aynu ku leenahay inuxurka wararka nagu soo biiro oo kamid noqon saaxiibada halkan ku xiran oo hel worar warbixinayo wareysiyo ku raaligeliya intaan ku kulmi doono muuqaalkankiishaciga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo